صباح wanaagsan daawaday halkan waa SWL Somali TV qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah dawladda Itoobiya oo qayb ka mid ah gudaha Soomaaliya ka bilowday dhul ballaarsi aad u xoogan iyadoo dawladda Soomaaliya sheegtay in ciidanka Itoobiya ay san nabadeen u joogin Soomaaliya faahfaahin ayaa idin kaga haya sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan shirka golaha wadatashiga qaran wajigiisii saddexaad ayaa soo gabagaboobay iyada wax natiijo ah aysan ka soo bixin qodobada kale ee wararkeena caawaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Fahad Yasiin oo Jubaland u diray fariin ah inay u abaalgudo Puntland oo waqti adag garab istaagtay maamul goboleedka Jubaland wararkii u dambeeyay iyo sidoo kale warka ka soo baxay Fahad Yasiin Xaaji Daahir taliyihii hore ee NISA ayaan eegi doonaa qodobada Soomaalida ka baxsan ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah hoggaamiyaha ugu sarreeya Iiraanna Ayatullah Cali Khamenei maanta wuxuu jeediyay khudbadii ugu xasaasineed dagaalka Yuhuudda ayuu sheegay inay sii wadi doonaan qodobadaas oo dhan ayaan wararkeena caawa aan ku soo qaadan doonaa waa habeen Jimco ah Sabti ayaa soo galayso taariikhdu waxay ku beegan tahay 4/9 ee October sanadkuna waa 2024 hadii tahay markii kugu horeeyay soo booqatay channelkeena waxa ka cusanaya inaad rukumato si ku soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino maasanidiin dhamaantii aan ku bilaabo dawladda Soomaaliya ayaa dawladda Itoobiya waxay ku eedeysay in dhul ballaarsi ballaaran ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyadoo sidoo kale dawladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya aysan nabad ilaalin u joogin kaliyana ay u joogaan inay hirgeliyaan qorshaha dawladda Raysaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay isla markaana khudbad ka jeedinayay shirka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee 79aad ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa hadalkaasi ku dhawaaqay wuxuuna sheegay in Itoobiya ciidankeeda ay hadda u shaqeynayaan si ka duwan sidii ahayd amba heshiiskii lagu gaaray ahayd nabadeynta Soomaaliya. Dhul ballaarsi xoog leh ayay Itoobiya wadaa, qorshaha joogitaanka Soomaaliyana waa qorshe halis ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya, ayuu wasiirka arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa amba khudbadiisa uu ku yiri. Sidoo kale wuxuu fariin toos ah u diray Raysaaraha Itoobiya Abiy Axmed asagoo sheegay in muhiim ay tahay in xilligan dawladda Itoobiya ay ka waantoodo qorshaha iyo sidoo kale falalka guracan ay ku faragelinayso midnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa waxaa laga dheehan karaa eedii ugu weyneed oo dawladda Soomaaliya ay u jeedisay Itoobiya maadaama ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga ay qayb ka yihiin ciidamada afrikaanta ah ee nabad ilaalinta u jooga waqti dheer gudaha Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi sidoo kale wuxuu sheegay inay hayaan xogta ah dhaqdhaqaaqyo gedisan oo ciidanka Itoobiya maalmihii la soo dhaafay ay ka sameeyeen deegaanno ka tirsan gobollada dalka uu ku aadan sidii dhul ballaarsiga damac Raysaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay u hirgeli lahaayeen. Si kastaba xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya wuxuu taagan yahay abid meeshii ugu hooseysay tan iyo markii laga soo laabtay dagaalkii 77 dhexmaray labada dowladood. Horey waxa uu guuldareystay kulamo dhexdhexaadin ah oo dowladda Turkiga ay waday isla markaana laba waji oo kulankaasi uu dhacay amba laba is arag aan wax natiijaha aysan ka soo bixin dhinacyaduna dhinac walba uu ku eedeeyay in shirka uu ka socon waayey. Maanta ayaa ugu dambeysay oo war saxaafadeed ay soo saareen wadamada Qatar, Turkiga, Mareykanka, UK iyo Imaaraadka Carabta. Waxay ku baaqeen in la dhowro midnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed si ay u ilaashadaan madax banaanidooda. Sidoo kale waxay sheegeen in muhiim ay tahay in waqtigan Muqdisho uu ka dhaco shir ay xubnahaasi qaban doonaan oo Raysaaraha Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya la isugu keenayo. Wixii warar ay ka soo kordho dhaqdhaqaaqan cusub ee dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku eedeysay wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aadno, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa magaalada Muqdisho maalintii saddexaad uu ka socday maanta soo idlaaday iyadoo si rasmi ah aan loo faahfaahin natiijada ka soo baxday. Kaliya afhayeenka
madaxtooyadu waxa sheegay in shirku uu soo dhamaaday madaxduna maalmihii la soo dhaafay ay ka doodayeen arrimaha amniga la dagaalanka milishiyada al-shabaab iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo muhiim u ah doorashooyinka dalka afyeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaana ka warbixiyay nuqulladii ugu waaweynaa ee laga hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim soo dhawaada dhamaantiin ba maanta oo jumca ah waxa si habsami leh magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka ka socday aan shirka golaha wada tashiga qaranka oo shir gudoomina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay qayb ka ahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaaraha xogeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka soo qayb galay sida Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir waxana diirada lagu saarayay arrimo aad u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda amniga doorashooyinka arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dawlad dhiska waxana muddadii uu socday si qurux badan ay uga doodayeen madaxda sidii umri dhal u noqolaha kulankan waxana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Xoosh kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka tan xisbiyada iyo tan gudiga doorashooyinka waxaana dhamaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi la soo bandhigay kulamadan oo qayb ka ah kulanka wada tashiga golaha wada tashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin jimca ah isla markaana dadku ay nasanayeen madaxda ay u arkeen ahmiyad gaar ah inay leedahay in maanta oo ah maalin jimca ah in kulankaasi uu halkiisa uu ka sii socdo waxaana kulankan maanta uu ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socda oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo waliba horumartiyad lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo hadduu Allaah wada sarreeyo ogolaado aad iyo aad oo maasantiin afyeenka madaxtooyada ayuu ahaa oo sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay markaana qodobka xiga ee warkeena hadii aan aadno Fahd Yasiin Xaaji Daahir qoraal kooban uu soo saaray wuxuu ku weeraray hoggaamiyaha Jubbaland sidoo kale wuxuu sheegay Jubbaland hadii ay awood u leedahay in ay gudo abaalkii hore Puntland ay u gashatay qoraalka Fahd Yasiin Xaaji Daahir ayaa u qornaa sidatan Puntland abaal siyaasadeed oo aan la soo koobi karin bay ku leedahay Jubbaland waa mar ay jiritaan ahaan u difaacday madaxweynadkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar ay siyaasad ahaan u badbaadisay madaxweynaha waa muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ayuu Fahd Yasiin qoraalkiisa sidoo kale ku jiray sidoo kale wuxuu qoraalka Fahd Yasiin Xaaji Daahir agaasimihii hore oo intaasi raaciyay taas cagsigeed waxaa qormaya taariikh aan la fileen iyadoo maamulka Jubbaland uu hayo xilka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ee Puntland dareemayso faquuq iyo fogaansho dhinaca dowladda dhexe ah maalmahan waxaa la hadalhayaa in madaxweyne Axmed Madobe shirka madasha wada tashiga qaran uu ka jeedinayo in Puntland la'aanteed aan go'aan masiiri ah la gaari karin haddii ay dhab tahay uu Puntland ugu abaalgudayo iyo haddii hadalheen keliya uga aadan tahay waxaa la ogaan doonaa warmurtiyeedka shirka laga soo saarayo sidaas ayuu qoraalkiisa ku soo koobay agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahd Yasiin Xaaji Daahir oo Jubbaland ugu baaqayay inay u abaalgudo Puntland oo waqti adag dhinac istaagtay gudahan aqyaar iyo qodobkaasi ayaa u dambeeyay wararkeena aad kala socoteen SWL intaan warkankiisa xiga kulmi doono nabadgelyo.